هل كدجيدة اوغا ريدي ايا وحا كاميدا فرنت الشيخ حتى هبدي دعركا خرادة وهجاج وحنا نقدر سنة سنة وقال ريدي موجودة درر كذي هي سديت هي سديت دبع سقال اف ام تضبات كده ويا وحن بوقش كنت جي جبل كالبرتا او كم اذا جبل هذا كندا ويكون وريهن شالية ذا صومالية ذا ادو ترى بضم الضبا مجال ذا ادمنتون ايا وحلو جهلي ارهمها تشبوينكا وحنا كم اذا هضبك وضياشا هذا لضودي بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مقعي وحالي لها محمد نور عبد الله وحان جوغا مقالة إدمنتون قبلك ألبرتا كندا تاقردي دكوة دان قبلة جوبالان وحاوي جوبالان وقبلك وقبلك مدى صوماليا صوماليا نوحي قادتي ندام كفدراليزم كه waxaan leeyahay marka waan soo jeedinayaa dawladda u sheegaya in nidaamka federalismka oo lagu soo doortay markii ugu horeysay dawladdu inay ayaga lagu soo doortay lafteeda inay muxuu ahaa ay ilaaliyaan marka xigtana Soomaaliya waxa kaliya maanta ay isu keeri karo ama ay ku heshiin karto ama dibki dhacay looga bisoon karo waa in qolo walbo meesha ay degan tahay maamul ay ka samaysato. waxaan leeyahay dawladdu maamulka Jubbaland ha u fududeyso dad kalena ha uga dambeyso intaas waa Jubbaland guud ahaan. waxaan leeyahay Soomaaliya uma baahnin dagaal iyo isqabsi iyo inaan dib haddana ugu noqono wixii hore noogu dhacay. waa mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bismillaahi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunyaa wadiin. magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdullaahi Maxamed Faarax Guuleed. taageeradayda ku aadan maamulka Jubbooyinka ama Jubbaland aad baan u soo dhaweynayaa. intaa waxaa ii dheer waxaana mucaarad ku ahayn oona ka soo horjeedin nidaamka dawliga ah. arrintaas dowladnimadana waan taageersannahay, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa ismaamulka maamulka federaalisimka ee dalka lagu dhisay ama dowladda lagu doortay in ay gobollada u fududeyso iyaduna ay dowlad ahaan maamulkeeda nabadgelyada ee dalka ay adkeyso. asalaamu calaykum waraxmatullaahi. bismillaahi raxmaan raxiim. magacaygu waa cawil axmed xirsi, waxaan joogaa magaalada Edmonton gobolka Alberta ee Canada. waxaan halkan hawada u marinayaa dhammaan dadka ku hawlan samaynta dowlad goboleedka Jubbaland State of Somalia. waxaan qabnaa oo anigu qabaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah mas-uuliyadda ay leedahay waxa weeye dadku waxa ay rabaan inay u ogolaato oo ayan marnaba keenin wax iska hor keenaya. looma magacaabi karo gubernatore maamul aani dadkaas lahayn dad kale uma magacaabi karaan. madaxweynaha fikirka uu qabo waa inuu u arkaa sidii isagu uu ku yimi oo ahayd habka federaaliga ah, dadkaasi iyagaa federaalkii hirgelinaya, iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahay, isagu isagoo xamar jooga uma tarjumi karo. waxaan leenahay dadka Jubbaland nidaamkooda dawliga ah ha u madax bannaanaadeen, dowladooda federaalka ah ha tarjumeen, dadka kalena ha ku daydeen. annagu waxaanu nahay jaaliyadda Jubbaland ee joogta Edmonton, waxaanu raacsannahay oo aanu taageersannahay oo aanu mar walba aanu taageero siinaynaa maamul u samaynta nidaamka dawliga ah ee Jubbaland. asalaamu calaykum waraxmatullah. bismi illahi raxmaan raxiim. waxaa la yidhahaa maxamed faarax diiriye, cawil baan kuma wacdheerahay, Edmonton baan joogaa. waxaan marka u horeeya tahniyad u dirahayaa aad iyo bogaadin maamulka laga dhisayo Jubbaland oo dadkaasoo ay aayahooda uga tashanayaan iyagoo fulinaya mabaadida lagu heshiiyey ee federalismka. midda labaad, waxaan rabaa inaan sheego qof kasta oo Soomaaliya ee maanta nool ama Soomaaliya waxay soo madhay dhibaatada jooga oo aaminsan dhibka in laga baxo
واجب وحا كو دلك يا ددك وحا اسكو راعين الى الراعي شرعيه لا سميهي ان لا الهاليه دستورك دلك لو سميهي ما اها كلغي سنه بقول كي بقول صحيح لكن وحبا لا اسكو راعي وحا لا اسكو راعنا سيحتان بو باهي لكن وا لا جبينيا يا لوما سكون كرو بارلمانكا كو ديسن مدحوينها كو ديسن dawladda lagu kirno sharciyeey ni way qofna inuu san arintaas si dheel dheela een u jabin in la raaco baa muhiim ah midda saddexaad oo aan rabaa waxa wayahan dambe dad baa wax iska caadeysteen inay ama soo nooloyaan wixii Soomaaliya ku kala tagtay oo Soomaaliya heerka maraysoo hore loo wado inay soo celiyaan hadallo abuuraya een isku dir ama xumaan ama kicitaan ay ku jirto odayaasha iyo wax garadka arrimaha sameeyo Soomaaliya jooga waxaan anigu asal Soomaali ahaan jecel Soomaali inay walaalooda kula tanin lahaa in hadallada noocaas oo kale la yareeyo oo aan Soomaaliya loogu abuurin waxyaalo kala fogeynaya waad mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh hadi anandukaygo duhada wa ku karim hadi anandukaygo ikub fuldin hadi anandukaygo nimada soldi somal kamadalan malka gamandagan anni samandam malka gamandagan anni samandam itana dagumallidin gamandagan anhi samandam malkha gamandagan anhi samandam idana dabumalli wahagaag todobaad kan booqasho hawleedkii aan ku mareeyay gobolka Alberta ayaa waxaan ku tagay magaalada Fort McMurray oo ah magaalada ugu khayraadka badan dhinaca shidaalka ee waddanka Canada oo ay ku nool yihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan haddaba jaaliyada Soomaaliyeed ayaa iyaduna waxay ka hadashay arrimaha jubooyinka oo aad maqli doontaan hal ku dhagyada ogaal reeriya ayaa waxaa ka mid ah runta sheeg xataa haday dacarka qaraadahay salaamu calaykum magacaygu waa cabdullaahi cabdi dadweynaha reer jubbaland waan salaamayaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa u salaamayaa halkan adag bay soo galeen dadaal badan bay soo galeen way guuleysteen intii badnayd waxna way u dhiman yihiin maamulkooda iyo dadaalka ay soo galaan iyo dhibaatada ay soo mareen ee weli aan ka dhammaanin cadow badan bay yeelatay dad badan baa kasoo horjeeda wax kasta oo wanaag ah oo hoggaamiyaasha reer Jubbaland ay ka hadlayaan dad badan bayna anfacaynin annagu haddaan nahay jaaliyadaha dibadda ee reer Jubbaland waxaanu taageersannahay fikirka ay nagu hoggaaminayaan iyo dadaalka ay soo galeen professor Gandhi iyo geesigii Sheikh Ahmed Madobe marka waxaan leenahay halkaa kasii socda cadowineena iska difaaca dhulka inta dhimana xoreeya waxa aad soo qabateenna waxa la doonayaa in la burburiyo dowladdan hadda jirtana markaan arno fiirina dhaqankeeda idinka idinku aadan wax la isku hallayn kara ma aha inayna daacad ahayn baan aaminsanahay arrintii go'aansateen inaad shirki qabataan iyo maamulka inaad samaysaan iyo bulshadii inaad isu keentaan arrintaa ha ka daalina go'aankaana ku dhaganaada dadkana mideeya magaalada iyo dhulka aad qabateenna in colaad iyo khilaaf iyo dagaal la geliyo arrintaa iska ilaaliya aad iyo aad baan idiin taageersannahay aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa waad mahadsantihiin waan garab taagannahay laakiin mar walba waxaanu la jirnaa go'aanka adag ee guusha maxaan ku dhahayaynaan cidna ku dulminaynin
dalka iyo dadkana aad dhibaatada kaga saaraysaan aad ku hanaanaysaan. aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. bismillaahi raxmaan raxiim. magaca waxa layihahdaa jaamac yuusuf cabdi, waxaana ka tirsanahayaa bulshada deggan fortamag alberta. anigu haddaan ka hadlo arrinta jubbaland, aad iyo aad baan u raacsanahay in maamul loo sameeyo oo dadka deggan goboladaasi ay isugu yimaadaan oo ay ka tashadaan aayahooda samaystaana maamul ay u madax bannaan yihiin. dowladdana waxaan leeyahay waa inay ku taageertaa, ma aha inay ku farto caqabad iyo in dad kale hadda la warwareysto oo aan deganayn eriyada, sida odayaasha ka hadlayay maanta idaacadaha ee xamal ka soo jeeday ee lahaa maamul looga samayn karo. arrintaasina waa arrin aad u khaldan. dad baa iskale meeshan degan ilaahay ku beeray, dadkaasa ayna u taallaa taladoodu, iyagayna u taallaa sida ay maamul u samaysan lahayn ay ku midaysan yihiin oo ku kasoo yihiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Faisal Cali. anigu waxaan ka soo jeedaa jaaliyadda Fudnaag ama Albirada, ka soo jeedaa gobolka Jubbaland. waxaan anigu raay ahaan soo jeedin lahaa in dadkaasi wax fiican bay samaysteen in lagu taageero. waxa weeye cidda maamul samaynaysa ee leh intay meel qabato ama meel ay 20-kii sane ugu dambeysay ama 20-kii sane ugu dambeysay ama dekad dhaqaale intay qabato tirada maamul baan u samaynaynaa ee hanalolo yimaado cid waliba hanagu hawtumaado ha ka hadasho magaranaysa waxay xaq u leedahay inaa ha sheegato maamulkeedana ha ka qayb qaadato. waxa weeye waxaan umaleynaya inay ku mahadsan yihiin. aad iyo aad baan arrintaa usoo dhoweynayaa. raay ahaan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa dowladdii dalka ka dhexaysay, dadka ayay matashaa, baarlamaan baa jira, waxaa jira wasiiro, waxaa jira oo maxankulaada lagu qaybiyey qaab beeleed. waxa weeye in ay nin waliba uu sida ra'yigiisa iyo sida ku habboon ee arrintaas loogu qayb qaadan karo inuu uga qayb qaato, dowladduna ay iska diiso calqalada iyo in hadirta dagaal sokeeye la abuuro oo maxankulaada lasoo celiyo. maxankulaada ay ii sheekoo 20-kii sano iyo 20-kii sano dhibaatadii aan soo marnay. dadku waa daalay, dadku waxa weeye waa taayir. anigu shaqsi ahaan waxaan joogay Kismaayo, dhibaatooyinka faraha badnaa ee kasoo dhacay, aad iyo aad baan waxaan uga fogaanayaa in wax ku salaysan ama qabyaalad ama in la yidhaahdo wiilal baan soo dirayaa indhas cascas oo maxaanku dhahdaa ii sheega lagu faano, taas waxa weeye waxba ma samaynayso. waxa weeye dagaal sokeeyo la abuuro, wiil baa ku dhinta, wiil kuma noolaado. taas ra'yigan ka dhibanayaa. waxaanan kusoo ugu hambalyeynayaa idaacadda ogaal arrintaas ka qayb qaadatay. waxaan uga hambalyeynayaa cid kastoo arrintaas soo jeedinayso oo wanaaga. dadka Jubbalankana waan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa madaxda maamulka kumeelgaarka hadda ka jira sida fiican ee hufan ee maskaxaysan ay uga hadleen. waxaan u mahadnaqayaa ummad Soomaaliyeed oo dhan ee taageersan ummadda halaadaysa in ay Soomaaliya meel walba uga mudaharaasa inay Soomaaliya noqoto meel nabadi ka jirto, gobol waliba uu sida federaalka ee sharcigu dhigayo dastuurku uu isu maamulo. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bismillahi raxmaan raxiim. magacayga waxaa la yihahdaa Muuse Maxamed Nuur. intii aan oran lahaa dee dadkiiga soo reeyay un baa yidhi arrimaha Jubbaland marka laga hadlayo waa cad yahay mowqifkayagu. waxaanu taageersannahay in laga sameeyo maamul jira oo meeshaasi mataqaanaa ku degto. dowladda federaalkana waxaan u soo jeedinayaa in ay kala faraha kala baxdo maamul samaynta gobolada, sababtoo ah dad baa degan waxayna la mid tahay sida gobolada kale ee uu madaxweynuhu ka hadlay inay maamul samaystaan sida beledweyne oo kale ayay xaq u leeyihiin iyagu inay u samaystaan maamulkooda. marka dowladdana waxaan u soo jeedinayaa inay faraha kala baxdo, iyagana waxaan ku gorinayaa ama ku dhiirigelinayaa inay kasii wadaan dadaalkooda meeshiisa. asalaamu calaykum. asalaamu calaykum. magacayga waa Carab Cabdigeelle. waxaan ka soo jeedaa jaaliyadda Fortmag ee Alberta. waxaana ka mid ahay jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. marka horeysa waxaan salaamayaa madaxda kumeelgaarka ah ee maamulka Kismaayo, khaasatan Axmed Madoobe. waxaan leeyahay maamulka sida ugu dhaqsaha badan ee loogu samayn karo goboladaas Jubbaland in loo sameeyo, dowladda federaalkana in ay faraha kala baxdo carqalada iyo waxa ay ku abuurayso. waadna salaamantii. asalaamu calaykum. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. magacayga waa Aadan Xasan Ibraahim. marka hore waxaan salaamayaa Radio Ogaal iyo Xasan Garate iyo idaacadda. midda labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka kumeelgaarka arrimaha Jubbaland hadda gacanta ku hayo. maamulku si fiican baad wax u wadaan, si wanaagsanna waad u maamulaysaan. maamulkaas aad baan usoo dhoweynaynaa, waana ku riyaaqnay sidaa ka sii wanaagsan. maamul door
dadka heerku maray heer ka soo weyn inaad gaarsiisan waan idin kugu duceynaynaa talabaad dadka arimaha jubooyinka kuwa hoose iyo kuwa dhexe iyo gado ay quseeyaan nin kastoo ay leeyihiin nabadgelyada wax noo dhaama ma laha inaan nabaddu fuwanaano wadajir aan u fuwanaano arrimahan dowladahan iyo nimankan waa rag dhulkoodii joogo xamar gudaheedeeda nabad aysan ka jirin ninka xamar soo xoreen waaye kismaayo iima xoreenayo iyo jubbaland waxaad yeelaysaan walaalayaal meel kastood joogtaanba ninkii ay jubbada wax ka yaallaan nin kastoo uu yahay iyadoo aanan qabiil loo saaraynin wanaagga iyo wadajirka iyo gacmisqabsiga ayaan soo dhoweynaynaa arrimahan amison ee la kala saaraya kenya kenya la leeyahay amison kenya waxay ka mid tahay burundi iyo uganda iyo ethiopia iyo jabuuti wayna joogayaan ilaa iyo xad intay amison ka baxdo wanaagga ayaan ka xigaynaa madaxweynahana waxaan usoo joodinayaa sharciga kuu dhigan ee waddanka aad u degan inaad dib ugu laabato adiga oo codkaada uu istooganayo marka codkaada inaad saxda ayaa aad iyo aad aan u jeclahay arrimahana aad faraha kala baxdo mid lagu joojin doono maaha waa midka laga socon doono haddaad hor istaagtana dhibaato badan ayaa lagala kulmi doonaa soomaalida aad muteysinaysaa marka hanu u celin waxaan ka soo gudubnay waan idin salaamayaa soomaali weyn meel ka soo joogtaanba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum magacayga waxaa la yidhaha xaliima xasan gasle waxaan ka tirsanaa jaaliyadda alberta gaar ahaan fort magmuri marka horta waxaan salaamayaa marka hore raadi ogaal iyo inta ka shaqaysa iyo walaalkeen xasan marka walaalayaal hadal badan hama buuxsho waa laga hadlay in badan baan laga hadlay hataan mar baan ka hadlay walaalayaal arrimaha jubbaland waxay u taallaa hawshaas dadkii deganaa ee soomaaliyeed beel walba ha ka dhasho ayay u taallaa ayagaan dhammaysanaya dadku dad caqli yar ma aha dad xayawaano la maamula meel laga soo magacaabeen ma aha weligeed baa jubbaland waagee jirtayba waxaa la dhihi jiray oo adduumo hore ah ayaan maqli jiray xeer ajibay isku maamulaan ayaga oo xeerkaas ninnama dhaafi karo kii hadda imaadiyo kii horu joogaba walaalayaal marka in la yidhaha dadba annagaa idin magacaabayna dadkii waa meel looga dhacayaa suldaanay leeyihiin beel walbaba ugaasay leeyihiin nabadoonay leeyihiin culimaanu leenahay hooyooyo soomaaliyada sharaflaan leenahay marka dadkaas maamulkooda walaalayaa ha loo daayo ayaga iskale qof kasta oo soomaali ah oo meeshaas ku nool qooladu doono hawiye ee daarood iyo baajuun iyo ninkuu doono ha noqdo inta u dhaalka meesha ayagaa maamulkooda haysta haddana nimankii usoo dagaalamay ee ka kiciyey balaayadii meesha haysatay waxaanu ku bogaadinaynaa inay xaqa ay ka tegin oo dadka walaalaha ah ee khaasatan gabdhaha soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee lagu leyn jiray ee lagu kufsin jiray ee lagu baaba-in jiray in iyagana codka wax laga siiyo maamulka laga qaybgeliyo way soo rafaadeen way usoo dhibtoodeen marka gabdhaha soomaaliyeed ayaa la ilaawin ubadkeennana dee iyagana haddii meeshaas hooyooyinka soo koriyay haye weeye waad ku mahadsantihiin maamulka iyo sharafta leh gacantiin iyo ka bixin xaq iyo cadaaladna ku sameeya saad ku wadeen ninna hawee xanina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum raadiyo ugaal waan u mahadnaqayaa magaalada fort magmuuri baan ka tirsanahay waxaa la yidhahdaa xaawo gardheere run ahaantii markii aan u noqdo jubbaland gobolka la yidhaahdo dad ayaa u dhashay dad ayay qusaysaa dadka u dhashay ee jubbaland ku dhashay waa dad la yaqaan ama gadaha ahaato ama eriyadaas ayaga ayaa dad ah oo qaran ah oo ummad dhan ah oo leh barofesoor culimo ugaas shariif sheekh ayaga ayaan qabaa in ay waddankooda maamushaan waddankaana waa federaalism waddankan waa qof walbaaba meeshuu degan yahay asaga ayaa leh dastuurka waddanka u yaallana wuxuu qorayaa federaalism waa madaxweynaan ka hadli karin waa waxaan ka hadli karin nin kale waa soo guuraya oo wiilo indhascas baan keenayaan wuu ku qaldaya soomaali waxay soo martay waqti badan oo 22 sano ah oo dagaal ah ilmaheenni ayaa jeel ku jira ilmaheenni baa baaba-ay dagaal wuxuu yahay waynu naqaanaa wiil kuma dhasho wiil baa ku dhinta soomaalidu waa wada walaal waa wada ilmo adeer waa wada ilmo abti waxa keliya oo loo baahan yahay in soomaali maanta la nabadeeyo la isu keeno wanaagga laga raaco nin walbaana meesha uu degan yahay iyo dadka nabadda ka dhaliyey loo daayo waxaan qabaa jubbaland niman baa haystay nabad ma ahayn 20 sano kasii carar kasoo carar lagu jiray hadday nabadta nimankaa nabadda ka dhaliyey ayaa dadkaa iyo dalkaaba u fiican waddanka ninkii nabad ku maamulaya ini uu yahay qofku yahayba fikradda fiican laakiin ninka dadka kale ka xaynaya ma aaminsani ma rabo mana doonayno haddaanu nahay jaaliyadda fort magmuuri waa raacsannahay dadka jubbaland xukunka ka sameeyey say u dhan yihiin waana ku mahadnaqaynaa waana u guubaabinaynaa
ودنكينا هايستان لين هاي نينك ميل خلقي مديوسان إلين إيمان ساد أوداتان داتك يدالك با أدنايا وناغنا كوحي. بسم الله الرحمن الرحيم أنا وكوب الله وحيا مقاحيقا وحيستار كولي وكسر جيدا بلاها جبوينكا جوغنا حدا إن مقالا دفت مموري إن كله وحان مليني أنا قارن تيجيقا أدن فكركا جبوينكا حاوي مقالا دينك جبوينكا وحاوي وميل لغفة دقالامي لبادي سنة وقودن بي سنة وحاها السي نمن شوابه ونمن كارك جسدها نمن كان كقبصلي مقالا دا جبوينكا أما كسمايو شباب كانوا حاوي ونمن صوت دقالامي وككعي عدوي وحا يسوي حيان أما عيفي لحيان وحاوي إن الله مهد أليو لغونا التاقيرو مامل قاعي وضان إذا ماذا أقوب بضان إيا صوت دقالي ماشي مقالا دا وحا أي دلين وحا نفسان حد أقنهي وحا أبا أي جيستين عدباتا ما يجرتو أمان كينا سيفي عم بيوسوان كلي دي دولة دولة يضا فكر كيضا كيغا عدن ماشا وحايا هيد إني كالميسو أو عاويسو أو إسوية دبدتك أو وحي إيوغو أي تاري كرت أي أبابل أه أما خرشا نغطو أما نقالها نغطو أي كالبسيسو إني عرقل دي سمعها دولة دولة نوان كنا نوان دولة دا آميسان أو نوان دولة دي دي دن ماها مركا كلي عريا وحايا رغم فكر كيغا عدن دي دولة دو حي تاري كرت إني ترتو دير وحبا تاري كرن إني إمارة أي فراح كقادو oo ay baratay ay kadiis xarqalad iyo dhibaatooyin iyagii baa wato oo isku keenay oo sodon iyo saddex qabiil baa la isku keenay oo Soomaaliyeed oo meesha degan oo cid walba si ay u saameeyso macnaheedu maamulka meesha ka jira marka qolli fikirkayga aad waxa weeye dawladdu inay wax tarto hadii kale ay dhibaatooyin ka dhisto. Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Assalaamu alaykum. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalkeen Xasan oo booqasho gaaban noogu yimid Alberta magaalada degmada Fort McMurray. Marka hadee walaalkay ma soo koobi karno yaani wanaagiisa badan iyo soo dhaweyntiisa inkastoo waqtigu nagu yaraa marka in yaro oo asaga aan ku yara hadal ayar aan u baranbariyad baan u tirinayaa. Xasan hadayo daakhilkiisa galo حسن واويل رغوه لو يقهن رجال الربايا دابا بنته سان رقيه ساهاين تعلين لو راها عيوه ريرا قوبا كيمت وانو رياها غنقوه توقها النفوري الله كاعليا انديه كعوني لها. انت سوال الكي وتري حليم حسن قسلويان. السلام عليكم. وهجاج آذي آذي ياضي قم هصنطا يا حليمة حسن قصلي برامبرك أضطر سيدا عدن ريليو أغير لغي سيال صفر كي أنكوتك قبلك ألبيرتا اي وضنك كندا اي حقورنك شاليد أنك سوقبتي انت سيو كل ياهي وحان وريس يدا سوق قاضياني قوا حسن عبد الله عمر كاراتيه. هدي انا الركيغو ذو حدا وكو كريم هدي انا الركيغو ديكو قفل لبين هدي انا الركيغو ببني ما ذا سول بعين سو مالك ما دلن مالكا غماندغن عني سماندمين مالكا غماندغن عني سماندمين ايتنا تبملدين مالكا غماندغن عني سماندمين مالكا غماندغن عني سماندمين ايتنا تبملدين وفودك كلا صعو تمامولك فدرالك قوبلاد وقوي قلبيد دالك كينيا ايا قدiga مامولو سمينت دولد شبالان استيد ايا قاري مغارد بندر قاسم ايا حرونتا قرعسيق جيسك افريكا وفتiga ايا وحاسدي رنسو دوي مامولك قوبلك كدقمد بوساسو قار كاترسان لبابا قوبل دولد بنتلان
saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland odayaasha dhaqanka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Boosaaso waxaa sidoo kale magaalada Boosaaso gaaray wafdi ka socda dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Cabdi Maxamuud Cumar wafuudan caalamiga ayaa shir uga furmay magaalada Boosaaso waxaana shirka afar geesoodka ka qaybgali doona dawladda Puntland dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maamulka federaalka gobollada Waqooyi Galbeed ee Kenya NFD iyo guddiga maamul samaynta Jubaland State kulankan ayaa waxaa lagu falanqayn doonaa sare u qaadida ganacsiga horumarinta afarta gobol iyo isku xirka shacabka iyo mataaneynta Garissa, Garowe, Jigjiga iyo Kismaayo haddaba doodeena caawa ayaa waxay ku salaysan tahay sidee ayaad u aragtaan iskaashiga afarta gobol ee Garissa, Garowe, Jigjiga iyo Kismaayo waxaadna nagala soo xiriiri kartaan 4-6-8-8-2-4-2 balse intaynaa doodeena bilaabin aan idin maqashiino buraanbur ay tirisay abwaanad xaliima soofe oy hambalye iyo bogaadin ugu dirtay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo shacabka DDSI horumarka ay gaareen waxayna ku bilowday sida tan الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى اهله محمد وصحبه وسلم اجمعين ان هلك كان وحان اوغو سو غدبن هيا هديه همبليو iyo bogaadin wax qabadka ka muuqda kililka shanad oo aanu leenahay madaxdooda iyo xisbigooda iyo masuuliyiintooda iyo ciidamadooda iyo shacabkooda oo isku duuban iyo madaxweynahooda waxaanu leenahay hambalyo hawlgalka muuqda oo aanu idinku hambalyeynayno adduunka federaalku nabaddu fariisaya waxaad goobanimo ku fanaata fudaydlaan soonka furiisa qabaate haloo fakaro nolosha ka fogeeya faa'iida waxaan lahayn fadlan waxaan idin faraaya midnima fayow adduunka federaalku nabaddu fariisaya waxaad goobanimo ku fanaata fudaydlaan soonka furiisa qabaate haloo fakaro kililka furiisa qabaate haloo fakaro nolosha ka fogeeya faa'iida waxaan lahayn fadlan waxaan idin faraaya midnima fayow hoggaanka jegjego wasaar baanu hoo ku niri horumarkaas aradka hambaaliyaanu idin ku niri hawlka radiyow ku noolada sharafantaya horumarkiinniyo waxqabaadkiinna horayo wadaa hoggaanka jegjego wasaar baanu hoo ku niri hoggaanka jegjego wasaar baanu hoo ku niri horumarkaas aradka hambaaliyaanu idin ku niri hawlka radiyow ku noolada sharafantaya horumarkiinniyo waxqabaadkiinna hora u wadaa dhaansatada beeraleydaas dhamma iska tiran udhaansatada beeraleydaas dhamma iska tiran ee dhaqaalaha koray wax soo saarka aan dhinayn ee dhambalada sharaftan hareerina dhigo ee waad u dhalateene ku dhaqaqa hawlkardaba dhaansatada beeraleydaas dhamma iska tiran dhaqaalaha koray wax soo saarka aan dhinayn dhambalada sharaftan hareerina dhigo waad u dhalateene ku dhaqaqa hawlkardaba nabadgelyada booliskaasna quska aan ahayn ee nabadgelyada booliskaasna quska aan ahayn
سردون كان فينا حارس وحان لهين شرعيقا كنقادي نبادو حمان تنعي حسبيقا هكونا حشرافا نسخان لهين نسيحة هقامنا أيوها ناقصمنا نبات قل يدب لسكاس ناقصكانا هين ونبات قل يدب لسكاس ناقصكانا هين سردون كان فينا حارس وحان لهين شرعيقا كنا قادي نبادو حمان تنعي حسبيقوها كنا حشرافا نسخان لهين نسيحة هقامنا أيوها ناقصمنا الله عبد محمد عمر عفي ما تكسي والله عبد محمد عمر عفي ما تكسي مركان لين نهي رق مسؤولين تاه الله شقية مقعيسة أيي لو داقان إيو عقبت كيسة الله عبد محمد عمر عفي ما تكسي إلتراتها يسرف كاقو عالي النغوي عيسي كنولو انت عيدة سارانتاي اللو عبد محمد عمر عفي ما تكسي التراتا يسرف كاقو عالي النغوي عيسي كنولو انت عيدة سارانتاي اللو عبد محمد عمر عفي ما تكسي عداني يمدو وحقبات كاقو هاو عنتمو عالمي وبحر دانان عوكو سدنا إلى عمرقا قارسيي عرب دنبات ساقالكا قبل هروم مركو دان هردا دالدا وساقالكا قبل هروم مركو دان هردا دالدا هاو القلادا موغدان باليانكا أوران هيا هقام انتا دان حرير ثريا الله بو هفنان تا دان عبده وهاكا أوران هيا إن وحان وقصو بحيا صفر دالحيس garriso waxaan ku soo gabagabeynayaa in shinile sagaalka gobol oo soonka ayaan ku soo gabagabeynayaa in la socod wanaagsan garriso oo bah gengeeman geesahay gaadheen oo garriso oo bah gengeeman geesahay gaadheen tubooyinkan galin xariir si goglanan ayaa gudbayo gal gudud bangeerar ku marayaa سيدد قبولو بودلان بان هرداد قماء دولان قليا وردير بانان قدوب مارين سرار بفرحادي قو قرارين قعال كيال شابيلا قلبس كي قمدو قاففني قلايد نقوب بشرف تايدان قدمان إقردادين لاين ففان قرحي افنير بفرد يغو إيمان لبان قلي ديدا فرحاد قسهاي قدقين سن لان شرر لقلا يا شعوب تطال انتان سكري عليا صهون كودان سرين لا سيدا ايو هنبال ايو وايد سلامة هيا شعب ايو مداح ايو عيدا ايو كل الكسنات سقال كيسا قبل بان سلامة هيا حالي مصوف فارح دقي سيار سان هريبا إذن قشيك ندود نعاوة وحيكو سلاي سانتهاي سيدي أيادو أرقتان إسكاشيغا أفرطان قوالي قارسا قروي چيكچيغا إيا كسمايو دقي سيهوذ أياد كوشرتا فضلا مقا عاقا شيك فكر كاغو كوبان نسوه چيدي أهدياد مكو سلام يا حسن كرسي وانكا قاضي وعلي قريوي علي قري شدوو aad baan ku salaamay aan runtii arrinka aan masaraynta garowe gaarisa digdiga iyo kismaayo waa arrin aad u farxad badan runtii oo Soomaaliye mar ku jirto haye aad baan nagu hambalyeynina waqtigii aad ka yimi digdiga ka yimi gaarisa iyo digdiga ee tagay gobolada Puntland arrinkaas wuxuu aan soo dhaweynayaa in dadweynaha is dhexgalaan heer Puntlandna waxaan u mahadcelinaa sida sharaf leh u soo dhaweeyeen waqtigaasi runtii wuxuu keenayaa aniga aragtidayda isdhexgal bulsho dhaqaalaha oo horumara amniga iyo siyaasada la iska kaashado iyo isu soo dhawaansho moodo Soomaaliyeed waxaan kaloo intaa ku darayaa in arrimahan hadda ka soo cusbanaaday geeyiga ama meesha la yiraahdo jubooyinka waa arrinkaas uu noqonayo horumar iyo arrin arimo soo dhaweeya isafkaradkooda
وهجاك آذي آذي يضم أصنطاي آذي أمودان أمودان حسن أدقى يستهود يا دكتور تفضل مقع عارف شايف فيك كم من سوت شيء دي أنا يقول حنا يا عبد المحمود أنا يقول حنا كسرها اللي مجاله كسمايو عبد المحمود شنو هذا يا دكتور فرحتنا هي لا يوقال وحن تاجر سنة هي شبلان ستيد يو جارسة يو بطلان ستيد يو مجاله جيجا مجاله ما خلاص كل فشلات جناح سياسة آدي يوقف عيا هي وأنا وح آدي يا دكتور ورمركا ان قرنيه كولوا سنوات اي نغارني وان وحن عادي اد او فرحتناي ددكا اسويمي دولده بتلان مثلا ان جبلان ستيد غاريسا جيجيغا يبتلان مركا وحن لهي قول وانا وح لو باهيهي ان شعبكاس اي بنو كتشتان ادي يا ضما سنتاي دقي ساودا ودا كنت تفضل ما عاشر فيك كون سو جيدي السلام عليكم مقعيغا وحويان عبد الرحمن وحانو أركا شركة أد شيقة سو أد كهد ليسو ميلا محبسون أدق إنساوذة كتفضل مقع عاشي فيك كوبان سوى تشيدي والله سوى أكسلم يا كرتير فريس الصاحب وكا قال عبد الرحمن قولت عبد الرحمن سودو فهو أركا رسو علي ألبرتا كندا أيه سوى صاحب أرنقى هرتا وحرد شيء سيد أرن أرنقى هرتا أكتا هاي وهرتا أفر هرتا ميت غادتو أيه هرتا هذا قروي فجأة جيجا وحالك توبي لودي بس حوالا حير واحد من الكويت هي قول ما الله حري افتتاح ما لقى غطاء رجع قروي رجع جيجا من حفظ دول كون سكود جيجا صاح قروي لقى صق غطاء وحالك إيش توبي كان لوجيا واحد واحد حري ما تشيلها ضوا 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 ما حاولك تجيب لي نكا ما يدود إذا واحد كذي هنا عفر وحي على طول سجلين هي ماش بيجيتو عفر صحيح له سجلين واحد تاعي وش في صوماليا أو بوتاسو إيوه جبلان او اه ايضنا كوفرت فوماليا ايو تجيجا او لهاشتو ايو كينيا او غارسا ايضو لهاشتو ايضنا لهاشتو نبريس قلي كرام وهقاك اذي اذي يضم اصنت هدقي استهوذك استفضل مقع عاشي فيك كوفرن سوى شيدي السلام عليكم ورحمة الله مقعي واحمد النور احمد النور سلو مريكنك ان اريكان استحقنك اي ماركت يورشقينك مع ملابا اي ديقان اذا هرتو حيث وقتها هذا اللي قلت له وضعه أدوه كان واحد بدلي أدوه كان وثوبه هني هاي صاحب وثوبه هني هو لال وثوبه هني هاي دفاع وثوبه هني هاي قطشي ورشقين يهرو مر مركها دي أن أفكر نصيدة قابط مجال هذا المقدس وحوي وحاتي بدعوه مركا وحن أدب أصول وين يا إن إماتن كما ملذا إسلام القصام على ذا جبلان يو جارسة وحين قطها هرمر دتك النبض الجعل دتك وناج الجعل يدتك معركتي إني نولادان إني معركة شعب صودا يدتك ولا إني أبنيان معركة أبنا أمه سبي السلام عليكم ورحمة الله هذه هذه يضم عصنتاي وقيسيس وحد الغناء طرنتي أنا واحد هذا اللي قيسين يا إن حسك وجه الرجاء يا حسوقي كن سجال بقول يا سجاشن يا كودي يا حسوقي إن كبع الجبل الله هيران دتك هو بيجا الغجرة يا حسوقي بشي فبراير لبعتن يا سديد ده كن سجال بقول يا سجاشن يا كودي سجال بقول يا صدم يا تضبطه أضي لوجدي للمجال هذا قال كعيو يا حسوقي دتك اللي حسوقي gobolada wuqooyi ee qaxootiga xariyaha qaxootiga xusaskaas ayaa waxaa laga dhigayaa holiday inn oo ku yaala 600 dixon road wa britam oo maalintu ay tahay 28 oo ahayd markii xuskii ugu horeeyay ee xasuuqii 1990 uu dhacay hadaba saacadu waa 6 maqlinimo ilaa iyo 9 ka fiinimo wixii faahfaahina waxaad naga soo tiigsan kartaan 4 6 2 7 8 4 4 وبرita وحنا لوقبنا يا holiday inn oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto dhageystayaawada ayaa ku tafadlan magac aaga shee fikirka kooban soo jeedi magacaygu waa qadar waxaan ka soo hadlayaa siyaar Washington qadar soo dhawow waxa weey walaal fikirkeygu waxa weey aad baan ugu farxsanahay isku soo dhawaanshaha dadka wada dhashay ee walaalaha ee Clinic Shanaad iyo Jubaland iyo Puntland waxa kale aan rabay hal inaan ku darsado oo ku saabsan ee madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka waxaan aadadkii soo dhaweeyay balse haatan aad iyo aad baan uga xumahay sida xun ee uu ku kacay iyo dadka uu iska horkeenayo waxaan oran lahaa maahmaah hore oo soomaali waa waxay tiri dameer waa dameer sidii goodaga u booday assalaamu calaykum waraxmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دقي استهود أيضا كنت أفضل مقع عاقا شيء فكرك أو كوبان نسوي شيء دي بسم الله الرحمن الرحيم وحرمت وصحيح وكم بعدين وفرحة
waxaan rabaa inaan fikradayda ku darsado mawduuc ahaan oo ku saabsan isdhexgalka ummadda soomaaliyeed. Sida aan ula socono magaalada hadda waxaa isugu tiri maayarkii magaalada Gaarisa iyo madaxweynihii Puntland, rag kaloo ah mas-uuliyado ka mid ah iyo madaxweynaha soomaaliyana waa la sugayaa. Qorshahana mar hore uguma ahayn madaxweyne soomaaliya oo booqda Puntland. Marka waxaan u aragnaa isdhexgalka soomaaliya dil ku yahay horta marka hore muhiim waa midda koon. Midda labaad, soomaaliya isdhexgalkeeda waxay u baahan tahay shaqo badan oo dabar adeegi oo sandarle oo ummadda soomaaliya saf walba uu ku qanci karo. Muddooyinkii dambe waxyaalahaan ka soo yeelayay magaalada Muqdisho ma aha waxyaalo taageeraya ama buushgaraynaya ummadda ay isdhexgasho oo ummadda ay walaal noqoto ma aha. Waayna dad badan oo ka tirsan deegaanada gobollada qaar ayaa arrimaha ka cadoday. Wuxuu madaxweynaha soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hadda maraykanka noogu yimi uu ka bixiyey arrimo faahfaahin gaara uu sheegay in dadka iyo madaxweynaha la isku horgeeyey oo arrimaha jira laga sheegay. Laakiin haddaa haddaan u eegnay madaxweynaha xaalkiisa oo kaga hadlay arrimaha baladweyne arrimaha gayfarmo iyo arrinta kismaayo marka isku soo wada tuugo goobta rag waru taagan jiro ayaga fikradooda ka dibanaya. Madaxweynaha soomaaliya waxaan ku talgalnaa noqo madaxweyne ummadda u dhexeeya madaxweyne ummadda cadaalada u maamula odayaasha iskugu tegay garowana waa u hanqalgeynaynaa. Waxaan leenahay ka shaqeeya degnimada ummadda, ka shaqeeya sidii horumar gobollada adduunkaasigaheeda, ka shaqeeya nabadgelyada iyo xasiloonida. Madaxweynahana hadduu uba taageeray farode madaxweynaha go-aankiisii markii rag wanaagsan la siiyey ee la aqoonsaday uu taageeray oo waxba kala muusan harin. Gudmiga uga dafida ama socoto goobnimo qursad kuma kala dano federaal ayuu xaalkeedu ahaa oo federaalka ayay ku tahay fikirdada soomaaliya hadda hadda gobolladan kulli federaalka ka duunayaan. Madaxweynaha hadda Sheekh Maxamuud ha ogaado in uu ku soo doortay federaal oo uu ku yimi kursiga federaalkii uu ku soo doortay uu ku yimi dastuurkii ku horreeyay ee madaxweyne Sheekh Sharif uu ansixiyay waa ku taageerado hana ku gadaalo degnimada ummadda soomaaliyeed. waayo gobol walba dad baa degan, dad baa hayaamuli, dad baa ku nool, dad baa ku afkirsada. maa qalbiga siyaasan karsaarasaa ku tataabtamo haku talagalo in gobollada si siman oo cadaalada oo xaqa oo wax ugu qaydiyo oo ilaay doosha waa hagaag dhegaysa hawada ku jirta. Fadlan magacaaga fikirka koobana soo jeedi. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Kayse Maxamed Cali. Kayse sidow waa dhowahay casra waa ku salaamay. waxaan soo dhaweynaynaa mataaraynta afarta gobol, laakiin waxa aad ka reebteen oo ka ilowdeen magaalo madaxdii Khaatumo ee Laascaanood in lagu daro yana in shan lagaga dhigo, arrintaana dee waa in loo hawlgalaa. haddii dee la mataaraynayo, haddii kale waxay noqonaysaa fikirkii Soomaalida odhan jirtay looma dhamma. marka waa mahadsantiin. waa hagaag aad iyo aad ayaad umahadsan tahay dhegeysa hawada kujirta. fadlan magacaaga sheeg fikirka koobana soo jeedi. asalaamu calaykum xasan. waalaykum salaam. waxaan kasoo hadlayaa magaalada Qardhoneyo. ayee soo dhagow. aad baan u faraxsanahay mataaraynta la mataaneeyey Gaarisa, Garoowe, Jigjiga, Kismaayo, shacab weynaha waalaha isdhexgalna aad baan uga hambalaynayna. waa aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. subax weyn ayay tahay. kulli khayr badan baan u rajaynaya dadka waalaha oo soo dhaweynayo isdhexgalkooda wanaagooda iyo sharaftoodaba. ilaahay ha sharfa waan leeyahay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan ogaal radio mawjada dhererkeedu yahay 88.9 FM. toddobaadada soo socda ayaa waxaanu idiin samaynaa baaritaan ku aadan arrimaha hadda ay dowladda soomaaliya ku kacayso oo ah wax aad looga welwelo. bililiqa ayaa waxay ka bilaabanaysaa hantiyihii dowladda. wakaaladihii dowladda ayaa waxaa laga dhigayaa kuwo private ah. jaamacadihii dowladda soomaaliyeed iyo qaranka soomaaliyeed lahaayeen ayaa dad lagu wareejinayaa. warshadihii ayaa dad lagu wareejinayaa. arrimahaasna madaxweynaha soomaaliya ayaa sida wararku nagu soo gaarayaan toddobaadada dambe wareegtooyin ka soo saari doona arrimahaasoo khalkhal weyn gelin doona shacabka soomaaliyeed. haddii aad aragto jaamacaddii Gaheyr oo shaqsi lagu wareejiyey inuu asagu
maalgelinteeda iyo jaamacad ahaanba ula wareego ama asaadarato warshadii baastada ee Soomaaliyeed oo iyadana shaqsi lagu wareejiyo asagu iska maamulanayo ama warshadii taraqa iyo sigaarka. Arrimahaasu khalkhal weyn ayay gelinayaan nidaamka federaalizmka iyo hantidii dowladdu ay lahaayeen oo kuwii hore birilaqada ugu maqnaana haddana kuwa kale la sii xalaalaysanayo. Baaritaanadaas idaacadda reer iyo ogaal ayaa toddobaadada soo socda hadduu allaha awoodda la ogolaado idiin soo gudbin doonta. dhegaysta hawada ayaad ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka kooban soo jeedi. Xasan waan ku salaamaa adiga idaacadda, waa nin la yiraahdo Mawlid, waxaan iskala soo hadlayaa Alberta, Canada. Mawlid soo dhawow. Maamaa saddex waalle, waxaan rabay inaan ka hadlo fikirkan doodo ay tahay caawa oo ku saabsan wanaagga laga suubiyey halkaas afarta jiho ee ku saabsan soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed oo deegaanka kala dega. Ehelna isoo ah wanaaggaas waxaan rabnaa 22 sano ugu dambeeyay Soomaali dhaqan aysan lahayn Soomaalinimadii lagu kala tagay oo dhaqan suuriyay adduunkana aan ka maqnaano in lagu daydo. Marka boontigii waxa weeye dadka raba inay fikirkaas maagaan ama ka hor yimaadaan ha fiiriyaan macnaha ka dambeysa Soomaaliya. Ugu horreeya madaxweynu ha qiimeeyo, ha aamino Soomaalinimadu inay tahay waxa la isugu soo xiraya dadkoo dhanba inay ka baxsan tahay 4.5 degaan Soomaalinimo wax walba ku jira. Waana islaam dhaantiin, asalaamu calaykum. Waa hagaag aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. 91 suntii ay cuneen baan ka suulin weliyoy surimada la joogaan. Silic iyo dhibkii Soomaali soo maray kama saarin laabtee, way ku sii socdaan weli. Waa hees cusub oo aan kaydka heesaha ee reer iyo ogaal idinka soo qabanaya aan wada dhegaysano. Xuska xasuuqa ayaa waxaa lagu qabanayaa 600 Dixon Road oo ku yaala Holiday Inn. Waa meesha iska jaraan Dixon iyo Martin Guru. Saacaddu waa 6:00 maqribnimo ilaa iyo 9:00 fiidnimo. Waa xuska xasuuqii 1991. dhegeystayaal, waxaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka kooban soo jeedi. Hello. Ha, waxaad ku jirtaa walaal, magacaa? walaal waxaa la dhacmaya Xasan, waxaan ka soo ayaa Mareykanka. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo dhalinyarada dhammaan kaala shaqeysa idaacadda. Marka labaad waxaan leeyahay midoogaas ay midoobeen dadka walaalaha ah, xaqiiqda waa arrin aad iyo aad u fiican. waxaanan aaminsanahay iyaga iska daaya ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadaha dhan ehelka ahba inay dan weyne ugu jirto, farxadna u tahay. intaasaan leeyahay. Inta kale su-aal aan mar walba anigu isweydiiyo walaalo, maadaama aad adigu idaacad joogta, aan dhihi lahaa aan buu ku weydiin lahaa, jeclaan lahaa inaad weydiiso bal dadka aad weydiinayso. Aye, ninka madaxweynaha ah, cid kastaba ha ahaadee madaxweyne ah, haddii wixii isagu lagu doorto isaga uu ka baxo madaxweynenimadiisa ma sii jiraysaa? Sida madaxweynaha Soomaaliya federalism baa lagu doortay, federalismkiina isagii baa ka baxay. maadaama isagii ka baxay, madaxweyne ma ahaan karaa mise ma ahaan karo? aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 900 aan iyo dhalinyaro fara badan oo meesha aan joogno oo taleefon ku wada geli lahayn waa ku mahadcelinaynaa. aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
waxaad naga dhageysanaysaan ogaal radio mawjada dhararkeedu yahay 88.9 FM. waxaan aad ugu xunnahay dadweynaha boqolaalka gaaraya ee khadka telefoonka ku jira inuu waqtigii naga dhammaaday. qatirka 2 daqiiqana waxaa idinkaga sii tegayaa naxariis iyo jannada allaha ka waraabiye cabdisalaam beer dilaacshe ee dhegeysi wacan.
هذا الروح لي اسكع على مسؤولي جنبالكي وكي جاي وما دا فكري من كذا روح لي اسكع على مسؤولي جنبالكي وكي جاي وما دا kubadalen hawona ska kodege katta hoyo kubokaba mian adam kubadalen hawona ska kodege katta hoyo kubokaba gaddo igado hur giba kadaha ragala gumadele ragala gumadele igado hur igado hur igado iba kada ragalagumadele dhegeystayaashiyada qiimaha iyo qaayaalo doodeenna caawa intaas ayay ku dhantahay. Inta aan hawada ku kala maqannahay waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefan nambarka 406-278-2944 mar labaad qorta waa 406-278-2944.